xusbiya oo farxad weyn maanta runtii qalbigeeda gabar injineeriyada inuu ku jiro kor tababar tababar qiimo gooni ayuu lahaa oo sabab waxaan ugu jirtay oo aniga ilaa sanadahan dambe aan arag gabar soomaaliyeed oo injineerad oo u soo jeeda inay korontada ka qayb qaadato inay dadka horumarintiisa ka qayb qaadato isla markaa inay tamarta ka qayb qaadato waa markii ugu horreysay oo aan arko gabar ka shaqaynaysa fiildiga korontada runtii waxay ila ahayd shaqo haad ah oo aysan gabari ka shaqayn karin meel isku yimid yaan waxaan uga shaqeeyey war gabar injineerada ku jira korontada mid baa soo booday ma korontay bar gabadhihii haa war waddankan gabdhaa qabsanayo ma ahayn xili ama dream ay noqdo hadhow inaan weynaraay markaan koro injineer baa noqonaya marna igu wajan caadi sida caruurta caadiga waxa rabay markaan dugsiga sare gaaray inaan go'aansan scholarship baa helay oo ah electrical engineer hadhi wili injineer ma baranaysaa weliba markuu scholarshipka ii soo baxay saddex wiil iyo anigu noo soo waabaxay qoladii soo saartay waxay tiri iska daay wiilku bedelay gabar injineer qaadan mayse meesha khalka uu soo galay waa la iska kiimidiyt diinba iska hay injineer ma dhiganaysaa haway la yaab badan kula noqotay hooyadii yaabay ba watay waxay scholarship ba ii soo baxay injineerina hooyada waxay tiri guryo harta inaan dhistay waxay hooyo guryaha ma dhisay electric engineering baan rabaa inaan noqdo waxaa ku baranaysad maaha beri iyo saadabeed ku iska daysta badankood waxa ku baranayaa maxaa shaqo iyo shaqaalaysiya iyo tobanka sano soo socda reer dhisoo gurisada shaqan waxaa ku barataa wax soddonka sano afartanka sano soo socda shaqo adoo boorina maalin walba ka soo noqota ku qanacsanayna aad jidka tigtid mise waxa ku faraxsantay oo maalin walba isleedahay maxaa samaysaa beri maxaa kusoo kordhisaa beri maanta waxaa samaynaysa wax kale kusii siyaada faraxsan tahay maxa hadda shaqada shaqo kale ii noqoto marraba hubiga rabaa inay noqoto waxaan ku faraxsanaa maalin walba ka samaynaya lakin alxamdulilahi rabbil caalamiin shalay iga soo gudbtay aanu anaga marka jaamacadda gelayna sanad koobaad yani marka laho soomaali suudaan nigeria arjacad ugu soo gelaya ma qabiil leeyahay gabar ma dhahay nimba maaqaana marka laha leeyahay masala waxaana shan iyo toban wiil iyo shan gabdhood yani ma gabar soo nigeria baranaysa kaasoo fakanaysa marka yani soo wala yaabaysa waxay kuula tahay waxa yani imagine wiil ninka dhiganayo saddex waxay lahayd faculty takhasus oo ay telecommunication-ka ah iyo controlling-ka iyo power gabdhaha badankood marka takhasuska la gaaro waxaa la wada qaatay telecommunication dabcan gabdhaha tufaada la dhiganayay marka laga tago suudaanta soomaaliya shan bay ahaayeen gabdhihii kale waxay aadeen telcom iyada keligeed waxay kasoo aaday power engineering marka dabcan qof go'aankiisa inuu rabitaankiisa ka dhabeynayo waxaa kusis yacni halkii gabdhihii kale mareen ma marin laakiin ragbadeeda iyo rabitaankeeda ka dhabaysa waxay ku dhiiratay in powerkii ay nala soo gasho marka soomaalida iyadaa gabar naga ahayd laakiin gabdhaha suudaanta ay ku bannaayeen go'aanku wuxuu iga ahaa ma qaadataan iska daysaa ma qaataa cabsi way ugu jirtay hadhow markaa wadnu ku noqotay alxamdulilah rabbil caalamiin inaa taas saasay waxaan jiray intaa dhigan lahayd wax kuu fudud ama wax aad subax walba markaa soo kacday aad tilaahayd waxaa ku faraxsan tahay qabataa ninka caajisay maxaa samaysaa challenge waxaa qaatay inaan barto waxaa ku faraxsan suuqa waxaan jecelahay aan dhiganay alxamdulilah rabbil caalamiin wuu isoo dhammaatay halkaana imaaday marka qaar waxaan dareemaa dadku markii wada yihiin kulliyado isu wada eg anigu aan ka duwanahay gabar baan injineer marka la yiraahdo waxaa dareemaa dareen fiican ina ahay wax aan keligeed ku ahay waxaana islahaaba anigu ujeedooyinka u qaatay waxaa ka mid ahaa kulliyadan kale aad baa loogu batay majaalka shaqadana uu yaryahay meel aan lagu tiro banayn oo saxmad badan ka jirin haddaad tigtid shaqaad fiirisa hata hal agoor baa ta hadda waxay ka qabanaysaa oo naaga hadda waxay ka qabanaysaa buuraha oo minan baa rataa keliga inaad kula xijirto oo kaal adigu qodor baatay cimrigaagu waa yaryahay ma buuraha iyo hadda bidad lagu fulfulayin baa rataa iska daa gabartii taxadigii soomaali adaa qof mas wuxuu kuleeyahay ma shan sana koronto baranaysaa ana qofka soomaaliga korontada waxay tahay iyo ahmiyadeeda iyo waxa loo qaabka loo shaqeeya ma fahansano ana waxa arga yani fiilin lasoo jeeda guriga loo geliy maalin dhoweyd line baa la qaaday halkaan line medium ba line low baa la qaadayo waxaa la marinayay xaafadan hadda ah la dhisay gaari cagaarana waxaa jira koroo baalaha la fuulo gaarigii halkaas soo mara maalinta linkaas shaqo waxay idina istaagaan oo soo fiiriyan oo meelna xishoonay gabadha meelaa saafarkeeda gabdhaha markii laga badayan waxaa laga yaabaa inay xishoodaan oy gadaal u haraan laakiin gabadhan waxay ahayd gabar soo jeeda indha furan wax korsada rabta codkeeda la maqlan rabta isla markaana voluntary ah wax walboo la samaynayo ayadaa dadka ugu horreysay ayadaa disabuurda imaanaysay ayadaa su-aasha ku weydinaysay macnaha runtii wax oo dhowaanaan dambe aan la arag oo macnaha iga maqnaa
ayay ugu soo kordhisay runtii. Waana hadda gabar waxaan isleeyahay hadda qofka bilaawgiisa laga arkaa meeshuu gaaray siduu yahay, hadda gabar higsigeedu uu dheer yahay inuu yahay arkaa, waxaa wax badanna runtii kusoo kordhin doonto dhinaca korontada iyo tamarta dalka. Laakiin waxay ahayd qof geesiyada oo runtii ku dhiiran waxa ay soo baratay, isla markaasna doonaysaa inay horumarka gaadho oo su'aalaha badan oo dadku ay weydiinayaan iyo maxaa koronto ku dooratay iyo aysan ahayn qof hanjabinaysa. Waxaan arkay iyada oo xilligii la xirxirayay taawarada tubiinka boodal xiraysa oo moogtahay ku jidaa technicianskii. Aniga Cabdulqaadir ahaan, haddaan maanta example ka soo qaado shirkad iiga furnaan lahayd meeshaan, laba calisi ma weydiinayna gabadha, anoo waxba weydiin way la shaqaynayd. Ilaahay lagama rajo dhigo, ilaahay waxaan gacantiisa ku jira, laakiin sida hadda markaa iga badan nafsan ii soo dhaweeyey oo iraadeen gabar wax ku waaymaysa usan sharaf talo oon cilmi celiso dhuwan ii soo dhaweeyey. Waxaan ka rajaynaya Cabdirtaax iyo Sharaf iyo Faysjeermaanka Cabdinaasir iyo Ishoorhol iska dhammaan inay shaqaalaysiin.